وين انت قبل كي مرت في السحري هنا بحر بادي له كاني وقفتي افكو قفتي بعدين صبح ما بعرف ايش صار يا بيك ما له شوق بعدين انت deegaanka isku darka oo ka tirsan degmada Sheekh ee gobolka Saaxil ayaa waraabi wax waxyeelo ugu geystay gabad yar oo ka tirsan dadka deegaanka gabadhan ayaa xaaladeeda caafimaad lagu dabibay isbitaalada Hargeysa kadib markii waxba laga qaban waayay isbitaalada ku yaala degmada ay ka tirsan tahay hadaba waalidiinta iyo helada gabadhan yar ka dhalatay isbitaalka ku booqanay ayaa nooga warbixiyay xaaladeeda caafimaad waxaana sidoo kale ay ka warameen in waraabahani oo sidoo kale waxyeelo u geysto dadka deegaanka in la hadda waxba laga qaban meesha ay inta baal ku qoray waxa weeye markii hore waa Sheekh Tuleenka ay xukuntan kamida magaalada Sudar dusheeda aa gamarso ma karo kale dad wax ku qulay waxa weeye in kamido dhowr sano uu xilay dhowr ilaa lagu xilay oo sidaas oo kale afka uu lagu qabtay ilaa uu mariyada inta kale waa lagu dhigay marka meeshaas waa meel baal kulay ku jirtay oo iska joogo haddii la isla haddii la laba helayo ay weeye waa meel ci ayna oo ciqa marka waxa baalka si allaaliye si la yidhaahdo waa la garan leeyay in qofku iska dilaa baalka marka meeshaasi tii waxay baahan tahay iyadoo waxa jooga waraabada la sameeyo oo si iyo u dowladdu tabaado allaaliye taas oo kale waa lagu tirtiri karaa ومش بالله تريتر ده وما لو بالله دي غرق يو جي لو خول لو قالون ده انت لو دي غد دولت اي سويسو تاسوم با لو ان ين بالله بان قال لو تريتر كرلا مرغا وا سلاس ان انت لم كو خو كولاي كوريجيا بي لمدي ايدو وري وردا يو قبتي وا ديارتي داو عيديده يي لبرد بياله مرغا ان وا اختار كلا سيده لو شيخ لو كالاي ambulance loo diray markii dhigii hore iyo wixii la xidhay dadka talaalka la keenay tirada waa ilaa lix nalaha talaalku ma xafle waxa uu diray dad haddii wax ka qaban karaysan dawladdu waxay ka qabanaysaa dadku waa dadka dadkii ay xukumaysay marka sida ay xukun qabanaysaa dawladdu waxay ka qaban karaysaa haddii dawladdu istaago xaq qab walaashayda yar waxa uday waraabe baalka la dhigayaga baalkaasoo beriyada dadka waday ayaa walaashayda yar goobu dubaysay waa weey baalkaas oo ku waday buur madow aaga sheekh waa weeyna fayar gurigu kala dhacay waa habeenimo waa aadmi xilli dad soo jeedaan ma ahayn madaxu la booday uu la cararay waxa weeye dameel bay kaga dhacday waa weey baalkaas waa bahal halis khatar cadiin soo dhacaya marka la seexdo toosh baxtiyo lair baxtiyo la seexdo xitaa haddii la saado dadka ka rida laga meel ridi kara de maxaa dad sanado weeyaa ayaa maxaa laga ridi sax gula carra waxa weeye baalkaas sidii ninkii horeba sheegay waa baalka ninka dhow ka sanay ilaa 4 sanay ilaa 3 sanay dadka cunay shan qof oo hore maray qaar lagu waayay qaar wasiiradoodu la helay qaar dirki lagaga ridiyo baaba iyo sir ninka reeyay taayir baa ugu dambeysay ugu dambeysa baalkaas ma aha baal dee soo afkoay oo imika waxa weeye ay dee soo dhamaaday waa socdaa waa joogaa kii joogiyo kii maqnaa iyo ka u dhowiyo kuwa guriga ku maray waa waa weeye dabaalkaas waa qabash u baahan yahay isu noqoto haddii rasaas noqoto dee hawlgal dowladeed noqoto waxa weeye inta habeenkii markii saafi seexday inaan bahal baadeyda u keenay وقفتي افكو قفتي غير هذين صبح نمد على يسوع سيدي هذيك ما لنا شوق هذين مركا ساسا لو كان انت هرجيسا دار كيدن واخا مكا خمر وا داوعيه هاليسا اوليليم كو بربر مثال كاس كو يالا ايشا نمد بي على كاد دانكا مركا حالد دل دو وعس حاتير سمري وحيا وا جتشب امك وحي اوو دبيسو مريسا معنا دكتركي ان سانكا يي كي جامنكا ياس كاشنيا او شيمانيا واي معنا واخا وي بوان كسو ساري سيكيلينا xaaladdu kuma ku jirtay ilaa iyo inta uu kaalka laga soo qaaday habeenimadii ilaa inta Sheekh la keenay kuma nambarkii ugu horeeyna Sheekh baa lagu soo dhiyay laguna soo toray dabadna saasaa berberi lagu soo mariyay Hargeysa lagu keenay dhakhtarka weyn buu lagu keenay jeel baan ku jiray dabadna waxa weeye
dadkii dibadda nooga yimaanaya wax noo keenaya baa warka ay keenay sheegay markaa waxa uu arkay dow arin adag buu igu noqday ee mushkiladu markaa dibadda waxa uu xigaarku uu isku kacay waa la soo daayay saasaa dibadda kaga soo baxay jeerkan uu xamse xayid wararka lantaafka soomaaliga CBA TV Hargeysa. واو اصبر كيسو في عايز احيانا ما تكيش سمع ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم $10 بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تم بعد كش بنكرتها